munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahayd soo dhaweynta taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka General Odawaye Yuusuf Raage iyo sagootinta taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Sareeyagaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe. Waxa goobjoog u ahaa wasiirka gaashaandhigga, hogaanada ciidamada xoogga dalka, saaxiibada taageera ciidanka xoogga dalka iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Kooxda Horseed ayaa ruwaayado iyo suugaan ka turjumaysa dib u kabashada ciidanka xoogga dalka ku soo bandhiga goobta uu xilka kula wareejinayay Sareeyagaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka. taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha munaasabadan inuu ku faraxsan yahay in xilka uu kala wareegayo mid ka mid ah saraakiishii horseeday guulaha isdaba joogga ah oo ay ciidamada xoogga dalka dhawaan ka gaareen maleeshiyada argagixisada ah. xusid mudan in taliyaha maanta xilka la wareegayo uusan ahayn nin cusub oo maanta loo sheegay war xagee laga bilaabo, laakiin waxaas aan ka hadlay intaasaan ka hadlay xogaal u ah oo goobjoog ku ah oo qaybaha ugu dardaran wax ka fogiyey inuu yahay mahadnaq u celinayaa. Odawaye waxaan leeyahay ku soo dhawow, meelaad taqaaniid baad timid, meelaad ka shaqaysaa timid, meelaad hore u joogtay baad timid, meelaad ku qoloonaysa ma joogtay. mahadnaq ugu celinayaa madaxda iyo ciddii soo magacaawdaba nin xogaal oo meesha ciidanku maraya la qabsan kara inaad noqoto ugu Soomaaliya. mahadnaq u madaxweynaha Farabisanka mahadnaq ugu celinayaa. taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ayaa ballan qaaday in uu ahmiyad gaar ah siin doono ka xoreynta dalka maleeshiyada argagixisada ah iyo dib u habeynta ciidamada xoogga dalka. waxaan ku dadaali doonaa dhismaha dishibiliinka ciidanka, tababarka iyo tayeynta intaba. waxaan awoodeen isugu geey doonaa nimankan haddii Ilaahay ogolaado anagoo kaashanayna in alla inta gacan ugu siinaysa nimanka u diiday ummadda Soomaaliyeed nabadii iyo noloshii banaysta dhiigooda iyo maalkooda. muxuu ahay ii sheegay go'aankooduna noqday inaan ummadda Soomaaliyeed marna aysan ku nasan. muxuu ahay ii sheegay nabad guryahoodana aysan ku haysan. taas ayaa muxuu ahay ii sheegay wadan isugu geey doonaa. laakiin waxaan guri jaweynahay insha Allah taala haddii aan isku daro ama aan isku darsanno awoodda dhalinyarada iyo aqoonta iyo waaya aragnimada dadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer ku soo dhex jiray, labada haddaan isku darsanno waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa laga dareemi doonaa isbedel degdeg ah. waxa laga dareemi doonaa. wasiirka gaashaandhigga dalka ayaa kaga mahad celiyay madaxda dalka in ay u doorteen hoggaanka ciidanka taliye yaqaana baahidooda gaarka ah, waxuuna kaga mahad celiyay tixgelinta soo jeedintiisa. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarahaba oo gartay maanta qof ciidanka yaqaana, qof filliga ugu dambeeya ka shaqeynayay, oo askariga maanta furunta ku jira yaqaana baahidiisa, oo askariga maanta tababarka ku maqan og, oo askariga u baahan maanta meelaha dulduleelada ay jiraan la socdo inay u magacaabaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. oo weliba saaxiibkeena nala shaqeynaya oo tiimkeena ahaa in mar kale taliyaha laga dhigo, runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.